iyadoo la hadlayay saacadihii ugu dambeeyey taliyihii hore ee hay-adda nabad-sugidda qaranka iyo sirdoonka ahna la taliyaha madaxweynaha amniga qaranka Fahad Yasiin Xaaji Taahir lagu qabtay dalka Jabuuti halkaas oo Transat ku ahaa lana socday diyaaradda Turkish Airlines ayaa wararka soo baxaya xafiiska agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Filla Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xasan ayaa lagu cambaareeyay hakinta safarka la taliyaha amniga madaxweynaha Fahad Yasiin Xaaji Taahir waxaana u dhignay sida tan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka xuntahay falka xadgudubka ku ahaa xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradda Jabuuti ku xanibtay. La taliyaha amniga madaxweynaha qaranka Fahad Yasiin Xaaji Taahir iyo saraakiisha ku weheelinaya safarkiisa waxaan u sheegaynaa dowladda Jabuuti inay mas-uuliyiintaasi u fududeyso safarkooda, sidoo kalena ay mas-uul buuxda ka tahay wixii dhibaato ka soo gaadha amnigooda shaqsiga ah, annaga oo ka xun faragelinta qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Fahad Yasiin Xaaji Taahir waxa uu ka qayb galayaa shirka amniga qaranka oo berri ay taariikhdu tahay 18 September 2020 lagu qaban doono magaalada Muqdisho, kaasi uu hore u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber.